faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo xaafada fayuuma ee degmada afgooya ee gobolka shabeellaha hoose ku dilay allah u naxariistee nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray cabaas cusmaan abshirow ayaa wararka aan helnay waxay sheegayaan inuu ka mid ahaa dadka ku shaqaysan jiray gawaarida nooca raaxada ee loo yaqaano tagsiga iyada oo dadkii ka dambeeyey dilkaasina ay goobta ka baxsadeen ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga ee degmada afgooye ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay iyaga oo sameeyey howlgallo iyo baaritaano walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka ninkan odayga ahaa ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay cabaas cusmaan abshurow iyo cidda ka dambeysay dilkiisa hase yeeshee laamaha amniga ee degmada afgooya ayaa sheegay inay wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan sidii lagu soo qaban lahaa dambiilayaasha dhinaca kale al-shabaab ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegteen dilka ninkaasi waxayna tilmaameen sida ay sheegeen in ninkaasi uu ka mid ahaa saraakiisha c i d d degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose ayaa horey dhowr jeer loogu dilay dad isugu jiray mas-uuliyiin askar odayaal dhaqan iyadoo oo dilkaasi ay hore u sheegteen inay ka dambeeyeen al-shabaab degmada afgooye ayaa waxaa sidoo kale amnigeeda gacanta ku haya dawladda soomaaliya iyadoona sidoo kale halkaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dawladda soomaaliya oo baaritaano iyo howlgallo kala duwan ka fuliya degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose